taliyaha ciidamada booliska magaalada Jimcad ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaan Maxamed Siyaad Cali canjeex ayaa ka warbixiyey ammaanka guud ee magaalada Jimcad iyo sida ay ugu diyaar garoobeen xaqiijinta nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada. Taliyaha booliska oo shir jaraa'id ku qabta xafiiska uu ku leeyahay gudaha saldhigga ayaa shacabka ka dalbaday inay ka qayb qaataan xasilinta amniga musharaxiinta iyo xildhibaanada doorashooyinka ka qayb qaadanaysa, isagoo tilmaamay inay jiraan ciidamo gaar ah oo loo xil saaray sugidda amniga goobaha doorashooyinka. Waa nabad degmada Jowhar. Degmada Jowhar waa nabad. Ciidamada booliiska gobolka Shabeelle dhexe, gaar ahaan degmada Jowharna, waxay u diyaar garoobeen doorashadii musharaxiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan soo dhaweynaa musharaxiinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ammaankeennu waa boqolkiiba boqol, la isku halleyn karo. Waxaan diyaar u nahay leyla wanahaara inaan ka shaqeyno xarumaha doorashooyinka degmada guud ahaan waxa ay ka kooban tahay iyo bannaankaba intaba. Marka saa darteed anoo ka faa'iideysanaya fursadda, waxaan leeyahay dadka reer Jowhar soo dhaweeya ummad idin timiday, hadday ahaan lahayd shacab, hadday ahaaleen musharaxiin, hadday ahaaleen siyaasiyiin kale oo dana kale gobolka iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, annagana waa soo dhaweyheyna. Amnigana wuxuu gacantooda ku jiraa. Dadka degmada Jowhar ha u dhega lugnaadaano, hana la shaqeyna booliiska gobolka degmada Jowhar siday ula shaqeyn jireen. Aad iyo aad waxaa jira ciidamo booliisa iyo nabasugud aan ugu talagalnay si gaara inay ilaaliyaan dadka musharaxiinta iyo dhammaan howlalka shirka iyo barta shirka lagu qabaayo iyo xarumaha ay imaaha ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe. Musharaxiinta waxaan u baaqayaa waa nabad degmada Jowhar, dadkeeda u shaqeeya, ciidamada booliiska iyo nabasugudda iyo dhammaan militariga u taagan. Waxaan leeyahay inay xakameeyaan ciidamada ay wataan ee gaarka istaafada, inay xakameeyaan xarumaha yacni maaragtay oo loogu talagalay doorashooyinkani. Ammaankeeda waa la sugaa. Waxaan ka codsanaynaa in yacni maaragtay ciidamada baraha ugu talagalan oo aan geyna ay joogaan ciidamada booliiska. Waxaan leeyahay isxilqaama dalkiina, dadkiina u shaqeeyaysaan, madaxdiina aad u shaqeeyaysaan. Marka saa darteed waxaan leeyahay isxilqaama, shaqadiinu ma dhammaahayso intaad ka dhimanaysan. Dhammaan canjeex ayaa hoosta ka xariiqay in dhammaan ciidamada booliiska Jowhar ka howlgala uu tal isku heegan geliyay si aanu ammaanka qalqal u gelin xilliga doorashooyinka. Muuse Maxamuud Jiiso, magaalada Jowhar.